si loo dhaqangeliyo heshiiska madasha wadatashiga qaran isla markaana lagu meelmariyay in muddo 40 cisho ah lagu soo koobo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa guddiga siid ee dowlad goboleedka Hirshabelle habeennimadii xalay waxa ay shaaciyeen 11 kursi oo deegaan doorashadu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ayaa waxa ay soo dhabeeyeen 11 kaasi kursi ee guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo gudbiyeen waxayna sidoo kale ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana ka qabsoomaysa magaalooyinka Beledweyne ee Jowhar in rajo wanaagsan ay ka qabaan isla markaana ay ku dhici doonto si cadaalada ku dhawaaqada lagu dhawaaqay xalay 11 kursi ee aqalka hoose ee golaha shacabka Soomaaliya aad iyo aad ayaan soo dhaweeynaa waana waqtigii loo baahnaa ee ku soo beegantay madaxweynahayna Cali Guudlaaw Xuseen waa madaxweyne qoyn socod ah nabadoon ah wanaaga jacayl samada iyo wanaaga jacayl aad iyo aad na u xasiloon dadkana u sameeyeen waayo madaxweynahayna mudane Cali Guudlaaw Xuseen ku dhawaaqada xalay oo ku dhawaaqay 11 xal lagu dhawaaqay aad u soo dhaweynaa ma sha Allah waxa doorashada ka horeysay oo ahayd aqalka sare hadday tahay Hirshabelle waana dowlad goboleedka Hirshabelle waa dowladda ugu fiicneed ee aan iyo casdaba marin iyo buuq iyo rabash lahayn oo si wanaagsan u dhacday waay marka dowladda ma hadhin haddana tan waxaan rajeyn dowladda ma hadhin sidii si ka fiican inay u dhacdaa ee aad u rajeynaa hadii ay su'aashay doorashada aqalka hoose qaabka hadda xalay loo soo saaray anigoo kamid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa ku faraxsanahay waana soo dhaweynaa natiijada waxaan ka filaynaa in ay ka soo bixi doonaan haddii Allah awood leh ogolaado xildhibaane shacabka reer Hirshabelle ay ku kalsoon yihiin ayaa natiijada aniga aan ka sugaynaa waan inay soo bixi doonaan aan rajaynaynaa doorashada maamul goboleedkan Hirshabelle ka dhici doonto waxaan u maleynaynaa in ay doorasho wanaagsan oo sidii tii hore Ilaahay nooga dhigo ambaba ka fiican runtii aad iyo aad baan ugu faraxnay xalay markii guddiga ay soo saareen warqadda ee kuraasta 11 ah ee ugu horeyso marka hadii aan nahay bulshada Hirshabelle aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaynaa guddigana waa ku mahadsan yihiin intii ka soo qayb qaadatay in doorashada la wanaajiyo amba ku tala jirto ayakana waa uga mahad celinaynaa waxaan codsanaynaa in doorashada furan ay noqoto sidii doorashadii hore kale maxaa yeelay maamul goboleedka Hirshabelle runtii kaalinta koowaad ayuu ka galay waxa la dhihi karaa bilad mid ugu fiican ayuu ka helay doorashadii hore ee haddaana waxaan filaynaa in doorashadiyo kale ay noqoto amba mid ka hagaagsan boqolkiiba boqol waana ku rajaweynahay waana mahadsan yihiin leenahay maalmaha fowda inagu soo haya ayaa la filayaa in magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle inay ka qabsoonto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar rajadoodu ay tahay in ay noqoto doorasho cadaalad ah isla markaana la mid ah doorashadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya isla markaana ka dhacday magaalada Jowhar taasoo madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu boogaaday sida wanaagsan ay u qabteen Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar.